dadkii deganaa deegaana dhowr ah oo hoostagagal mudug ayaa xilligani duruufu nololeed wajahaya, waana waanada walaalo badan oo muslimi ah kasakoo inay heli karaan wax ku filan noloshooda maalinlaha ah. Haddana dadaalkooda ma yara oo alihi uuntay ayay raahdiisa hayaan si naxariistiisa dhammaadka lehen u helaan. Gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug ayaa kormeeray mid ka mid ah xarumaha waxbarashada ee maamulkaasi ay dhammaan shacabka qaybahooda kala duwan waxa uu kula dardaarmay inay gacan ka geystaan ka hortagga dhibaatooyinka haysta dadka shacabka ah ee ku sugan gobolkaasi. Intaa kadib saakid dareenka aan wadno oo arrimaha idinla wadaagno waa mid aan soo aragnay dhibkiisa, waa mid aan meelihii aan tagnay qofkii tagaa oo beer jilicsanay isagoo ilaah ka imanaya shaqsi kula mid ah oo ehelka ah islaam ah soomaali ah kula degan gobolka mudug oo qadar aan macno lahayn u dhimanaya. Adnaa rabtid inaad soo quraacisid, qadaysid, cashaysid, laba xabo sambuusa bareega iska cuntid, waxay noqonaysaa islaamnimada xataa waa ka fogtay, islaamnimada xataa waa ka fogtay. Waxaan idinka codsanaynaa inaan la wadaagno walxaleheen dhibkaaga, inaan la damqanno oo quraacdii la cuni jiray jadwal inta qof walbaa dejiyo saddex maalmood iyo laba maalmood, hadda heesadaas jadwal laguma galo marbaa inu jeel la galaa marsan soo gaahay derbiga guriga inta ku dhejiyo saddexaasida cashaha quraacno qadaha cashaha ku qor quraacda lacagteedii ee lagu siinayay maya ku qor halkaa dhuuntaas qabo saddex xabo sambuuska ahayd iyo galaaska biyaha meel ku rid. Waxay taraysaa qoys dhan bay taraysaa intaas wax qoys dhan bay taraysaa dadaan biyo haysan, cunto haysan, xoolihii ay ku baxsanahayeen gedmayn, haddii la qabo aan la cuni karin, aanan lahayn ay runtii. Haddaan damco sida gudoomiye axmed aan uga sheekeeyo Zikriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.